odayaal iyo wax garad ka soo jeeda magaalada Caynaba oo shir jaraa'id ku qabtay hotel dheer oo ku yaala magaalada Burco ayaa ka hadlay isku duwii caafimaadka oo dhawaan xilkaasi loo magacaabay isla markaana odayaashar iyo wax garad ku waxay sheegeen in isku duwahaasi haddana xilkii laga qaaday waxay odayaasha iyo wax garad ku sheegeen inay la yaabay yihiin sababta haddana keentay in xilkaasi sida degdeg ah looga qaado waxay sheegeen in xukuumadda madaxweyne raaye saamigii ay ku lahaayeen aanay ka helin waxaanay ku hanjabeen hoostana ka xariiqeen in xisbiga maxaafadka ee kulmiye oo cudud weyn ay ku lahaayeen ay cududoodaasi kala noqon doonaan odayaashan iyo wax garadka oo arintaasi si adag uga hadlaya waxay yidhaahdeen arinka inanka agaasimaha Muuse Suudi Muuse Abakar Suudi ee muddo bisha ka yar joogay Caynabo arinta ku dhacday aad iyo aad baanu uga xunnahay waxaanu leenahayna taabaal marinteedu waxay noqonaysaa xisbiga kulmiye iyo xukuumadda siilan iyo hoggaaminayso inay ku weydaan taageeradii beesha xisbiga kalena aanu ku soo dhaweyno beesha waa ay kaga faa'iideystaan jaaniska annagu maanta waxaanu aad u dhaleecaynayna aad baanu u dhaleecaynayna inanka yar ee tobanka habeen aan meesha joogni waxaanu leeyahay inankii meesha horu joogay wallahi inaan toban habeen joogayn baa buuri lambar baa meel igu dhagan waa laga sheegayaa inaga haa lambar yaa meel igu dhagan dhe lambarkii muuqay lambarkii deer xaashimo noqda iminka waanu soo jeesanay iminka liqi kari weyni maanta markii inanka yar ee agaasimo waaxeedka ah ee meesha jooga rag isu duwaha waxa weeye halkaa tobanka habeen aan joogin wasiir u faytay ee ka eriyay shaqadii waanu yaablo waxaanu nidhi dawar waa laysu soo galaye shir degdegay loo qabta laysa soo geli minkee waxaanu haddaba leena waxyaabo fara badan oo aanu hore u tirsanaynaana way jiraan ka bedelay ee kula kaca iyo xumaanta intaan lee keenay inanka bisha aan joogin soo celiyay inankii kale waa ina xaashi dadkana waxuu ugu sheekayn doonaa heer degmaan ka dhigaya heer gobol baan ka dhigayaa macquul maaha ee gobollada dhexda sii daayo dadoon doonto gobol baarga tiyaadar balgoodana sii daa meesha la yahaba haashina sii daa dii ood weyne wax macquula maaha waa isu duwa yar buu ahaa waxa muruqiisa iyo xooggiisa ula kala baxayna xaashi waanu kugu haynaa waa kugu mahadnaqaynaa waa kugu caaymayna waa kugu mahadnaqaynaa waa leenaa waxaa noo dheer adeer berbera gobolka saraag toog dheer hargeysiyo sool midnar beeshu mudnaanteer hadka ma hayso xusbiga kulmiye u marayn maayo inuu beesha codka ayaa ka hadlaya maanta marka aanu ka hadalnay waxaa nagu kalifay xaqii aanu ku lahayn dowladda iyo deegaanka waanu ka weynay laga bilaabo hadda xusbiga kulmiye iyo xukuumadda siilaanyo si degdeg aan uga tashaynaa waxa saami badan baa naga maqan halkan waxay ka cadeynayaan maanta firinta gudbinaya waxay tahay maanta wixii dawladdii siila axmed maxamed maxamuud siilaanyo hogaamiye galwadeenka ka ahaa wax badan bay somaliland u qabatay horumar bay wadda ka gaarsiisay odaygu de xagga iyagu ahaado wixii wax dadka kale u jeedinayay intaasaanu ku sabayn laakiin meelaha markay wax naga soo gaaraan haddii annagii aanu dee annagina isboobno oo isu noqono haddii xumay qolaba dee qolaha sii waxaysato waxaa laga bidoon ha laga noqdo maanu ciddii arrintaas samaysay ha ka noqoto maanu haddii laga noqon waado sidii raggii iga horreeyay ay sheegeen waxa weeye maanta xusbiyada tartamaya oo dalka tartamaya xusbiyadu nin waliba dad buu doonayaa reerku wuxuu ka tashanayaa kulmiye ayuu ka tashanayaa wuxuu ka yeelayo iyo meeshuu u guurayo uga guurayo ayuu ka tashanayaa reerku wasiirada ka hooseeya anaafalka ha ka daayay nin la magacaabi mayno ka hore horta waxaa la yidhaha cayu cadlu cabashana waa mindimu caban mayno anagu oo haddaan yoonis nahay sidaasaa nooga gola oo waxaasaa nalaga qadiyay oo waxaasaa naloo diiday dowladda iyo xukuumaddaba waxaan weydiinayaa dalku ma raysal wasaaru leeyahay mise haddii xukumee madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne buu leeyahay waxaan u arkaa inuu raysal wasaare ninkii madaxtooyada la geeya uu noqonayo wasiir kalsana uu isagu amrayo taasuna khalad weeye jira waxa weeye wasiir kala siman haddii la amro
oo meesha sharci darro lagu maamulo sharci darro way muuqanaysaa inankii yaraa bisha shaqeynayay ee lagaga keenay dusha hadana aan reeriyoon iskeenin cid kale keenina xukuumadu ay keentay hadana bil isagoo aan shaqeynin dikreeto madax weyne baa lagu bedelaya Patrick Koosaar Maxamuud Telefiisha Ka Star magaalada Hargeysa